yahay waxa hoosta ka dhaca bulshada Djibouti ka dhaca dalka Djibouti ka dhaca in wuxuu og yahay wixii shacab lagu sameeyay laakiin Xasan Saciid Khayr ma ogo familiga madaxtooyada dhexdeeda waxa ka jira ma ogo Maxamed Jaamacna ma ogo waxyaalay og yihiin inta aragtida sokay og yihiin laakiin ma ogo gudaha ween Maxamed Roble Cataye ninka la leeyahay waa ninka kaliya ee og waxaanan idinaba ogeyn markay tahay qoyska madaxtooyada hadaba kaasi ma difaac buu baahan yahay ma anaga difaac ayuu u baahan yahay nimankii yiri ilmaadeeriyo RBB baa dilayso waa cadaalad darriyo Cabdullaahi Cabdi baa uu hadalshaaye marmarna mad aragtayay wadigii yiraahda Cabdullaahi Cabdi la daayo marka de justice first cadaalad darri cadaalad dimaala niman RBB yadii cadaalad darri lagu qaaday de waa uu hadalshaaye ninkan maxaad uga gaabish anuu waxaan ilaahay ninkan kama gaabin ninkani nin dili karaya maba jiraba there is no way ninkan siduu uga baxo RBB-da waa in rasaas lagu dilaa si kale RBB lagama saari karayo si kale balaaska lagama qaadi karayo si kale cid kale waxba kama qaadi karayo Xasan Saciid Cabdullaahi Cabdi maxaa u difaacay Cabdi Cabdullaahi Cabdi marka ninkan loo eego xamaabo Xasan Saciid Khayre ayaanan waxba ahayn marka ninka loo eego Xasan Saciid Khayr maanta haduu ka baxo mise uu mucaarid noqdo intii uu isagu meeshiisa xukumeeyay mise departamentigiisa uu joogay intuu gacanta ku hayay unbu Xasan Saciid xitaa haduu rabo sheegi karaa lagu qaadi karaa laakiin arrin madaxtooyada guduhu ay leedahay ma ogaan karay biografiga muxuu hadhay in odayga islaanta caruurta jurnaaladooda ma aragtay dhaqtarad ma ogaan karay lacagta meel qaar ay yelan ma ogaan karay marka waxa la yiraahdaa nin maxamed roble la yiraahdo ayaa qurbaha mucaaridka wax siiya alla jannadan gali lahayn alla ismaaciil uu socon lahaa bariba ninka haduu wax nasiin lahaa weligeen ma maqalnay inta iskuulada bixi jireen karnayadeedii weligood ma maqalnay liban iyo aynaashiyo dadka waxba nooma sheegin maxamed roble war maxamed roble hal wax uu haduu noo sheegay hadda hal wax irbebedo fat ma hay madaxtooyadu wallahi wa billahi dhulka ayay gali lahaayeen because I know hadaba dad baa isku haysto oranaya batida wanaagii maxamed war maxamed roble waxaan leeyahay Xasan Saciid Khayr iyo maxamed Jaamac waxa kama qaadi karaan id bila aadan wax ka qaadi karaysa ma jirto walaw kaana madaxweynaha dalka iyo islaantiisa wax ka qaadi karin wa element a tuye hadii meesha la rabo in laga saaro waa in la dilaa maxamed Jaamac hadii kale ma dartay lagama saari karayo so nin loo ooyo hal la difaaco halkan ha loo soo fadhiisto ma the French in the EU nimankan Yurubiyaanka way qurbahan jooga safaaradu ugu dhan isaga ninka hoos fadhiya hoosta weeyaan marka difaac ma nooga baahan yahay nimanka yiri horta anuu ma rabbi baan difaacna ninkani waxaan guuri ilaahay un baa og ninkan maxamed roble nili leeyahay wallahi ilaahay un baa ar waxa ka qaadan anaan ilee iska day wax weeye niman baa yaku rabaa oo u qaadanaya mise u haysta mise isle waxba laga yeeli karaa mise lagu sameyn karaa way waalwaalayeen wa ay qofka og arurta madaxtooyadu noloshooda waa wax qofka og karnayadii Liban Ismaaciil iskuulada intuu baxayay Liban Ismaaciil habad habad buu kala gaayo u garanaya maalin maalin intuu Faransiiska joogay iska daa ragaase iyalkii Yasiin Yaabo xitaa isaga soo koriyay maxamed roble wali ma maqal ba karnayadooda wixii bixitaa way Yasiin Yaabo dhintay caruurtiisa xitaa sheekadoodii ma maqlin ninkan waa number 1 SDS Djibouti weeyaan u la dhinta iska daaye RBB weedinka yaqaane Yasiin Yaabo xitaa dhabarka loo sii jeediyay caruurtiisa inta halkan la soo dhiga laga sheekeyn lahaa u la dhintay Yasiin Yaabo u dhintaysna u liqay ogaada haddii xitaa mucaaridka wax la siiyo uu maxamed roble uu wax siiyo waa wax loogu talagalay in mucaaridka la siiyo so soddon sannadood unbuu meeshaa joogaa ninkani marka ninkani waa inside gudaha ninka kaliyaatii laga cabsan karo weyaan waa number one SDS weyaan SDS tan Xasan Saciid
ninka ka sii sarreeya waa isaga weyaan. Xasan saciid sirta wuu og yahay dalka dhex yaalla, laakiin madaxweynaha iyo islaantiisa gudaha ma ogo. Lacagtooda ma ogo, waxyaalo qaar biilooyadooda caafimaadka ma ogo. Ninkan wax kastuu ogyahay. Marka halkan uu noola soo yaro galo oo la sheekeeyo, wallaahi sidan buu sameeyey, wallaahi sidan kuli yuuri, maxamed roobla ma waxaad moosiina laga qaaday? War ismaaciil laftigiisa ka qaadi karin maxamed roobla meeshaas, ismaaciil cumar geele laftigiisa ka qaadi karin, khadraxid laftigeeda ka qaadi karin, maxamed roobla sida meesha looga qaado waynu dhintaa. Maxamed ciyaarayaan dadkan. Marka ka annaga hiil noogama baahno, aan mana isleenahayna. Qabyaalad baa lagu dilaya, qabyaalad ayaa ku dilay, ma qabyaalad baa lagu dilay. Darkab baan ka yaabay difaacanu anaga horona tahay, maxaad u hadli weyse? Waa adiga cabdillaahi cabdi, cabdillaahi cabdi waa la dili karaa. Cabdillaahi cabdi muxuu hayaa, muxuu hayaa cabdillaahi cabdi, muxuu ka hayaa madaxtooyada iyo dalkooga, muxuu hayaa, muxuu la soo shaqeeyey? Laakiin ninkan waa nin familka ku jiraaba, odayga iyo islaanta iyo familka ku dhex jiraaba, maxamed roblaana sheegaysaan. So dadku wuxuu sheegaa, wallahi waxba noomuu sheegin, had iyaga kaa garanaya had inuu wax sheego. Marka haddii uu wax noo sheegi lahaa ninka, madaxtooyadu saasay u gariri lahayd. Soo jambalka majliska lagu dhigo ee laga yidhaahdo ee maxamed roobli iyo xaafadda maxamed roobli iyo xaafadda ee ku tashadaan arrinkaasaan suuqa gelinaynaa, ayuu hadduu rabo soo tuuraa maxamed roobli. Anu maba aaminin hadduu soo hadlo iyo soo sheegigeeda saasaa jirta. Never and never, I don't believe in him. Ninkaas ma garab iga baahan yahay? Ragba qabyaaladu niman ma qabyaaladu ku dilay? War kan lama dili karayaan yiraan waa no. Car ninka halkaas soo galay dilay maxamed jaar roobla noo sheego. Ninka wuxuu maxamed roobla og yahay ka badan og noo sheego. Ma jiro inama garayaal, ma jiro anaan ii sheegay. Kaas waa intouchable. Halkaa maxaa idinku qoran? Les intouchables waa ninka weeyaan. Xitaa familka hadda isdiraan maxamed jaan waa la sasaba, maxamed roobla waa la sasabaan. Marka dowladda Faransiiska ayaa og wuxuu yahay maxamed roobla, Yurubiyaanka og wuxuu yahay maxamed roobla. Marka ninkii dhannaaye ugu sarreeyey SDS-ta, hadda SDS-ta ugu sarreeyey idinku waxaad haysatiin Xasan Saciid. Anu waxaan leeyahay waa ninkan weyaan, the number one. Marka maye qabiil baa la iskugu ururo, waa maratay waa lagu bootana qabiilka, ayaa qabiil wan laandheeraade qabiilna qabiil ayaa wax ku qaaday. Ciise markuu iskugu yimaado laandheernimadana uu leeyahay de ragga ugu laandheersan ciise uu ku jiray afkoos. Taana waa marka annaga muxuunu waa imay cadaalad maaha, waa loo heeliya de waxaan ugu heeliyaa ma garanayn. RBB ma dili karto, reer laguma yasi karo, laguma caayi karo, ragga ugu mad aragtay laandheersan buu ka dhashay. Hadduu maanta diyaarad ka dhaadhaco Somaliland baan ku noolaanayaa, yidhaahdo Saylac kaga soo bilow hoosteeda ilaa Jibuuti gelaysidaad, eradii baa degan, cid kale lama degana. Afar qof oo reeraad kale mooyaane Somaliland. Saylac marka laga soo baxo Toqoshi, meesha la yidhaahdo ceelasha iyo awowayaasha iyo Faisal Borleo ayaa yaalla oo la taataabtaa. Niman aadan la yidhaahdo horona un baa dega, ilaa xagga laga dhadhacay oday adeerkay ayaa waa ka ahaan jiray mad aragtay oo aaqil waa laandheere. Soomaaliland uu ku noolaan karaa xitaa hadduu naga baxsado. Jabuuti hadduu tago waa hoygiisii, waa ahlul beyt. Igu duudiya damirjo, igu dooxii nagaadheed, igu maxay haye. Hadduu halkaa ka dhaxano cundhufiya cadaytii ragga maanta ku dhimanaya waa tolkii weeyaan. Waa laandheere ciise meel uunan joogin, tuuladay ahaato aqal buu ku leeyahay, ayaa qabyaaladna marka ayaa ku miiri karay. Ciise meeluu ka maqan yahay ceel sheekh, niman caligaalaa jooga. Muqdisho ciisaha ugu badanee degan 400 tiro gaadhaysa ayuu ka tegay odagii markii dhoweyd la dilayay horone iyo faraafaras. Waa maxay reerna laguma gumaadi karo ciisaha ragga ugu laandheersan buu ka dhashay, oo albaabku ka garaaco guri ciise guryo horona jira. Hadduu Somaliland dego, haddii uu Jabuuti tagana waa laandheere, haddii uu Itoobiya tagana waa kuwa tulkii 19 u dhimanayaan dhulka difaacanayaan.
reerna laguma gumaadi karay. Marka waxaan leenahay choice-ka siyaasadda isagaa doortay, isagaa noqday RBB, ha iska dhiciyo moogtay, because isagu haddaan odhan lahayn waa lagu goomanayaa iyo cadaalad iyo justice iyo ha laga rido. Ninka lamaba taaban karaba, uma baahno goobashadeenna. Marka haddii kaasoo kale la ahayo, dembi baad ka qaadaysaa, waxaad ka qaadi kartid ma jirto, kuwa kalenba wax ka qaadi kartaa, because he's the number one security-ga Jabuuti. Number one maxaydan SDS-ta ugu sarreeya waa isaga weeyaan. He knows Mohamed Jama. Marka iga joojiya telefoonka yar, iga joojiya waxaan yaray calaacalkan yaray muxubada horoonaha qaar qaadaysa mugta. Waa nin sheegay qabiilna laguma takoori karo oo waa landheeraas. ciise meeluu deegaan ku leeyahay hal xaafad kama galay isagu. Intuu ciise degoo dhan ba aqal buu ku leeyahay, hadduu rabo u dhaadhici kara he can knock the door. Somaliland hadduu tago he can knock the door. Somalilander buu qaadan karaa aas reerkiisa ciiseba ka kaale laftiisu ku qaadan karaa. Jabuuti markuu joogana waa bannaanka kaa yaala weey. Itoobiya markuu tagana kaga bilow halka aad gelaysa ilaa cundhufiya cadaytina waa kaa joogo, waa landheeraha wey. Hadduu rabo Muqdisho tegi karaayo, caruurtii odaygii muxuu ahaayee la dilay, al-shabaab ku dileen 300 oo caruur ku tegey. Wadadka ugu badan maanta Muqdisho tegin waa ilmaadeeradii, hadduu rabana koofiyadu dhigan karaa. Who the fuck? Soomaali meeshii joogani ciise meeshuu joogo balandheeru ka yahay guri uu leeyahay ku yaal. Marka reerna laguma takoori karayaan leenahay, laakiin siyaasad baan isku diinnay ninkaas. Ismana naqaano, islamana hadli doonno, ma wada hadlayno. Ha iska dhiciyo, isagaaba nasiib la oo sira badan haya. Isaga ayaaba nasiib loo sira badan hayo RBB-ga wax ka qaadi karin. So ashkal waxaa dhaanta marka energy iyo haddii wax la gumaadayo loo difaacayiyo sepalwi kaan lama difaacayo, kaasi waaba madaxweynaha yaysa qadar hayd oo socdo weeyaanba, maxaan difaacana kaas ayaa ka qaadi karay. Marka waan isoo salaamayaa talabaadna halkan maan uga dirayaa kuwa ninka la yidhaahdo Sanyo, ma aragtay Sanyo ee haysta maa Horna Cable TV ayaa waa loo telefoon inta loo soo diray heesba la weydiistay mugta. Heestaas waxaa weydiistay dadkan ku waashay Maxamed Roble oo de kolley dad aad idinku qiyaasi kartiin maaha, laakiin kolley dadka way isgaranayaan. Waa tan heestii 6 bilood buu qofka heesta dhageysanayay. 6 bilood oo Universal TV maalinta heesta la keenaya sababeed, iyadoo duubanba lasoo qaaday ajalka qofkaasa loo geeyey. Waa tan heestan aan layla dhegaysto. Marka waxa weeyaan ninkani kulo ooyo maaha, ashkal anaga kuwa kale u ooyonaa dhaantay kan maaha. Marka kani waa in Ismaaciil Cumar maahayna, waaba Ismaaciil Cumar ininkiisii iyo Qadar Xaliil mahoogii weeyaan. So kan maxaa la odhan jiray heesba jiri jirtay uu Tupac Shakur wuxuu odhan jiray they can do nothing to the G. So Nikani, he's a gangster. Mahalada, but they can do nothing to the G way. So Hesti in a watan. Marka dadkan baqabaqda wada. Hesti dhigisan jiriin qaarkood oo la karilayo. Watan Hesti, Hesta iska dhageysto. Niki Sanyo Hesta ku cishada ka dhawaagi video ga ni soo diray. Ee say han karilaydan Hestan u dhageysan jirteen jacaylka muhubada aad qaadeen